بسم الله الرحمن الرحيم قلدي متقانا في الصومالية فرماجو يكوح دي سي فهد ياسين يكوح دي سي نساء وحي وريجيني يا الدعايات وحي وعيان لدكي ميديا اما ورباهينت اما سوسيال ميديا اما عكورها وحي ليهين وحاد نوفا في السان اي دمتاي اكران تهليل اي دمتاي نو شيغا dadkii way lacag ku gurnayaan ujeedada ay kale yihiin waxa weeye culayska saaran ee uga imaanaya dadkii Soomaaliyeed ee beesha caalamka ee lagu waydiinayo gabadhii inay keenaan marka warkaas ayaa waxa rabay inaan ka jawaabo bismillaahir rahmaanir rahiim bismillaahir rahmaanir rahiim igraan tahliil faarax wa ay nooshahay inay nooshahayna waan u xaqiijiyay qofki rabana wuu weydiin karaa hooyadeed qaali maxamuud guhaad ayaan muddo shaqo wada wadnay gabadhaan nolosheedii waan xaqiijiyey gabadhaasi meeshii lagu hayay xalay baa laga soo kaxeeyey meel kale la geeyey dhaqdhaqaaqeeda iyo nolosheedana waa la soconaa waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasto gabadha kiiskeeda xiisaynaysa ama u damqanaysa hooyada Soomaaliyeed ee ilmada ay ka qubanaysa iyo waalidiintii dhalay gabadha inay ikraan nooshahay inay wadaan kooxdani saddex aayad ay doonayaan in gabadha kiiskeedii lagu hilmaamo iyagoo yaqaan dhaqanka Soomaalida oo ah haddii la yidhaahdo ikraan faarax waa ikraan tahliil waa dhimatay in la leeyahay waa dhimatay allah u naxariisto gabadha marka wallaahi oo billaahi oo tallaahi rag baa ila soo hadlay nise ka tirsan oo ii sheega lacag u gorgoriyo oo yidhi noo dheh gabadhii marka hore waxay yidhaahdeen war degdegaan ku haynaa waxaan ku xaqiijinaa inay ikraan tahliil dhimatay markaan ku iri ma dhimana waa nooshow alaa ka war qabana nin baa la ii soo diray dhahaya lacag qaado oo aday dadku ku rumaysanayaan waxaad tidhaahdaa ikraan waa dhimatay ilaah baan ka magan galay inaan gabar maskiina oo Soomaaliyeed oo nolosha lagu dhibaateeyey oo lagu tacadiyey in ma taqaanaa aan lacag dhaafsiisto amaan hunguri ilaalo isku qaatay ilaah baan ka magan galay xisqiya umana baahni hadday naftiga dhacaysa gaajo iga dhacaysana ma qaateen wax noocaasa shaqukuma lagu yeesheen marka waxaan ilaahay ka baqa leeyahay dhalinyarada social media iyo ragga warbaahinta leh ee gabadhaasi beenta ka sheegaya ee cadowga gabadhaasi inay qashaan rabo u xalaalaynaya ilaahay ka baqa leh ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaan rabaa halkaa inaan kala hadlo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo aamusnaanta aad ka aamusanta ikraan tahliil waxay qayb ka noqonaysaa dulmiga dhacaya inaad qayb ka tahay adaa dabad dalka ra-iisul wasaare ka ah markii awood qaybsi la yidhaahdana gabadhaadaa ku matasha kursiga waa gabar hawiye ah oo hawiye iska dhala ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble waxaan leeyahay war ilaaha ka baq maalin baa imaan doonta mas-uuliyadda ku saaran lagu la xatumi doono igraan tahliil fahad yaasiin ay u xiran tahay iyo kulnajiis habeenba guri baa la geeyaa gabadhaa maskiinada ah maanta aabbahe dhakhtar buu ahaan jiray sariir buu saaran yahay maanta madax furasho kama bixi karo lacagna kama bixi karo qaali maxamuud guhaadna maanta shil lama haysato ay bixiso ilaahay ka baq maanta qoyskaas dhibaataysan ee Soomaaliyeed haddaan qoysaskii eratari wax la qaban karin gabadhaa muqso lagu hayo ra-iisul wasaarow ilaaha ku abuurta ka baq waa dhimanayaa awooddaada isticmaal ra-iisul wasaarnimo amar bixi gabadhaa hala ii keena ku dheh ama dadka gabadhaa aftuub ku haysa soo hala soo xiran dheh kiiskaas soo faragiri qoyska dhibaataysan ee Soomaaliyeed ee hawiye ee kursiga aad ku matasho ee ooye ee gaaljecelkii xawaadlara wax u qabo intaasaan kugu waanayaa rooblow haddaad iga diido tani waa adduunyo maalin aakhira soo socoto ogow
raga kale ee saraakiisha hay'adaha nisa iyo militariga iyo boolis ka tirsan ee hawiyaan la hadlaya war taariikh ba qormaysa hawiyow taariikh ba qormaysa ogaada in gabadha hawiyaan in Maria Xara iyo in Reeo Xasan hortiina ku afduubteen oo ido gabar awra ah habeen kasta guri la geysanayo rag ajnabi ah ay jiidanayaan idinkana aad ka dhidhi weysiin waa taariikh qormaysa oo hawiyo u qoran wey waxaana nagula calaamadeyn doonaa ragii gabdhahooda lagu har afduubo jurmiya hadli kara kelmaddaasa meel loo taala inaad dhimato waa dow inaad si xuro u noolaato si libaax u noolaatana waa dow waa tan xigmadda aan soo aruursa ay leedahay boqol sannadood ood nolosha mukulaasha ku noolaato waxa ku dhaanta hal habeen ood nolosha libaaxa ku noolaato waxaan idin leeyahay war taariikh baa qormaysa aawo xildhibaanadii aawo ganacsadii hawiye war caawo saraakiishii ciidanka xoogga dalka boliiskii nabadsugadii war caawo ra'iisul wasaarihii war caawo wasiiradii war caawo dadkii qabiilka hawiye ku abtirsanayay ee ku matalayay ee lacagta haystay ee xilka hayay caaween war iqraan meel ha soo saaro war odayaasha dhaqanka waa hadleena la quursay war quursiga socda ha laga jawaabo war faad yaasiin wallaahi inuu sida kaysa kay kolojis doqonnimo hawiye ay u dhalato lafaha ka gashuun ba hayse wallaahi inaysa haysa karin war qof kasta oo soomaaliyow wallaahi oo billaahi oo tallaahi magaca allaan ku dhaarta salaadna waa soo dukaday oo salaad baa ii dhowran dhowr iyo toban kun oo doolar baan ku bixiyey raadinta xogta ikraan maal kasta laga qaada lacag soo dir oon diraa waxa weeye waxaan waxa u samaynaynay waa gabar maqan oo reerkeed ka maqan oo loo bahdilaya magac heb qabiil loo bahdilaya wey haddaad u malaysa in qaali maxamuud guhaad loo bahdilaya loo bahdili maya qabiilka guud baa loo bahdilaya cid ay wax ka haysato iyo cid ay xoolo ka qabto maleh gabar wax soo barato aqoonyahana wey waa la arkay firfircoonideeda tacliinteedaa la arkay dadaalkeedaa la arkay lama ogola hoos baa loo dalacsiinayaa war gabadhaha loo gurmado qofkii shaki yar daahir cas uu ka qabo warkiisana qaali maxamuud guhaad ha wacee ha yidhaahdo su'aal kasta ood qabtay ma lagaaga soo jawaabay qaaliyey xog kasta oo daahir aa u dirtay ma keenyay oo gabadha caddaynteeda ah nolosheeda qaali maxamuud guhaad ikraan tahliil faarax hooyadeed ha la waco warkaasoo naga baahayn oo naga faafayn hala wacee hala weydiiye daahir calasow inay gabadhi nooshahay caddaynteeda tiro ka saddex jeer ma kuu keenay ha ma kuu keenay hala weydiiye daahir calasow weligaa boqol doolar ama shan doolar ama toban doolar ma siisay oo waqtiga intaa la egay shaqada u qabanaya ma ku siisay hala weydiiye hadday tidhaahdo haa waa ii caddeeyey tiro ka saddex jeer hal doolar ima weydiisan isagaana isu xilqaamay qofka hawiyaha caawa daawanayo damiir iyo dareen yeelo waqtiga xilligaa la joogo u istaag inaad gabadhaasu deynteeda iyo badbaadinteeda aad gacan ka geysato yaysan qaali maanta dareemin inay gunka dhalata ee ha dareenta inay gobka dhalata aabaheedoo xanuunsanoo sariir saaran oo haarta ataa ku dhacay oo wadna xanuun qaba yuuse dareemin maanta inuu gunka dhashay ee ha dareemin inuu gobka dhashay maanta kaliyay idiin baahanta war caawo midiga murashaxiinta war shariif sheekh axmedow war xad sheekh maxamuudow war xadse cali kayrow war cabdiraxmaan cabdishakuurow war daahir maxamuud geellow war cabdinaasir cabdullow war jabriil cabdullow aaway raggii musharaxiinta aawa cali cusub ninkale cabdiqaadir cusublow aaway raggii musharaxiinta ahe hawiye war yaad matalaysaan inkaan qabooyin gabadhiba waataa hortiina lagu haysta idinkoo ragahoo madaxweynnimo raadinaya haddii gabar hawiyaa hortiina lagu wato aqoon-yahanada oo fahad iyo kulnajiis ugu jirta xabsi maxaad qabane war ra'iisul wasaare maxamed xuseen roobalow xilka maxaad u haysaa waddan soomaaliyeed see uga shaqaynaysaa tii qabiilkaaga hortaada lagu bahdilaya war fadhiga ka kac war xisaab adduuniya mid aakhare way kugu haysataa waana kugu waajibi ikraan tahliil wax ka qabo oo hooyadeed u yeer oo ehelkeeda u yeer oo nimankii gabadha afduubta soo xir oo tilaabo hor u qaad.
إله بات تلاكو فلان الله سو سهل أموره الله سهله أموره أنا يدور كي إنت الله إيه صومالي ما أن كلها إيه مسلمي ما كلها إيه هويني ما كلها إيه أبتي أدير أنو أهجوانا كلها وفلي والدهر على السود اللي بغرك بغر توي سوى حالا بريا إلهي بغرك بغر توي سوى حالا بريا إلهي قف باها قفكي أباها ضي إيه التلوين أباها ده ويش كده عمره ذنع يا سيسي هابقلسو